odayaasha garax jis iyo saraakiil uu hoggaaminayo sirkaalka lagu magacaabo Colonel Are ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay sabaysanayaan jabhad ay leedahay garax jis isla markaana ay kaga hortagayaan cid walba oo isku dayda in ay qayb ka noqoto dhibaatada iyo sidoo kale iska horkeenka dadkooda iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii ay u kala furfuri lahaayeen. Odayaashan ayaa waxa ay buurta gacan libaax mar kale kaga dhawaaqeen in dib ay u hubeynayaan jabhadooda isla markaana dhaqdhaqaaqeedii ay soo celinayaan. Jabhadda waxaa markan si rasmi ah taliye ugu noqon doonaa Colonel Are. Waxaa soo jirta saraakiil kale oo muhiim ah oo ka shaqeyn doonta dhanka howlgelinta, hoggaaminta, tababarada iyo howlaha gaarka ah ee looga baahan yahay hadba jabhaddu in ay hesho. Taliye oo fure waxa uu noqonayaa isagu ninka ugu sarreeya ee dhanka howlgelinta ah oo la rabo in uu si caadiya u howlgeliyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan si taasi ay u noqoto mid meesha ka saarta wax walba oo la xiriira kala saarsaaridda garxajis. Waxaa sidoo kale ninka lagu magacaabo Colonel Are oo isagu hadlayay uu sheegay in la joogo waqtigii si rasmi ah looga shaqayn lahaa soo afjaridda dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada kala duwan ee lagu dhibaateynayo dadka garxajis isla markaana culaysyada la dul dhigayo gebi ahaanba meesha laga saaro, taas oo muujinaysa in si rasmiya dhinacyadu ay u qaadanayaan culaysyada horyaalla sidoo kalena ay meesha ka saarayaan caqabadaha kala duwan. Are waxa uu mar kale hoosta ka xariiqay in jabhadoodu ay noqonayso mid si toosa uga howlgasha deegaanada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Weliba waxa uu leeyahay haddiiba iyadoo jabhadda garxaj habar jeclo ay shaqaynayso oo hub la siinayo oo la taageerayo oo madaxweynihii uu leeyahay waan la soconnaa haddii innagana sidaas oo kale naloo diido jabhadayada in la taageero waxay noqon doontaa beegsi gaara, waxaanan u wajihi doonaa si ka duwan siyaabaha hadda la filayo innagoo qaadanayna go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo mar walba muujinayo xaaladda iyo sida wax looga qabanayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayuu sheegay in uu yaqaano nin jeclaysiga isla markaana uu caan ku yahay in uu dadka qaybtood soo dhaweysto kuwana iska fogeeyo. Ninka lagu magacaabo Colonel Are ayaana waxa uu si rasmiya u sheegay in uusan aqbali doonin in jifadiisa uu Muuse Biixi iska fogeeyo halka jifooyinka kalena uu si rasmiya u soo dhaweysanayo, iyadoo tani ay si cad u muujinayso inay dhinacyadu joogaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay si rasmiya u qaadan lahaayeen go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa si rasmiya uu u qaadanayaa tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee mar walba saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladani ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen hadba caqabadaha ay wajahayaan culaysyadooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaala. Garxajiska ayaana waxay markan ku adkaysanayaan in ay si rasmiya diyaar ugu yihiin qaadashada iyo meelmarinta waajibaadkooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaala, iyadoo mar walba caqabadaha iyo culaysyada horyaala meesha laga saarayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu dhex fadhiyaa ceeb weyn, fadeexad iyo sidoo kale dhibaato u muuqata in aysan dhammaan lahayn, taasoo ka dhigaysa in dhinacyadan ay joogaan waqti aan indhaha laga qarsan karin, sidoo kalena ay si rasmiya ugu jiraan xilli aan gebi ahaanba la dhayalsan karin dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale arrintan ay ka dhigaysaa in mar walba saameyn gaar ah tani ay ku yeelanayso dhibaatooyinkooda, sidoo kalena ay ka dhigayso in fashilkoodu uu yahay mid sii baahaya.
habarjeclo ayaa si weyn uga carootay dhankooda in ay garxajis ku jabhad samaystaan balse beelaha garxajis waxay leeyihiin ka carooda ama ha ka caroonina waxaan leenahay jabhad waxaan samaysanay jabhad waxaanan u diyaarsanahay inaan bixino jawaabaha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee lama huraanka ah iyadoo taasi ay bannaanka soo dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa sidoo kale arrimahan ayaa ka dhigaya inay ku jiraan fashil ceeb iyo sidoo kale guuldarro ka dhigaysa in aysan jirin wax dambe oo dhinacyadan laga sugo xaaladahooduna ay si walba u dhibaataysan yihiin una fashilan yihiin marka la eego tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa bannaanka soo dhigaya guuldarro ceeb fadeexad iyo wax walba oo muujinaya inaysan wax wanaag lahayn muuse biixi ayaas arrintan dhibaato ay ku tahay habar jeclo iyo habar awal waxay doonayaan in garxajisku bilaa hub joogo oo iyagu ay hub samaystaan jabhada samaystaan istaageeraan garxajiskuna uu indhaha ka daawado waxa socda oo sidii lagu yaqaanay oo 49-kii dhacday marka ay garxajisku doorashada dalbadaan soo qabsadaan ama ay qaataan go'aanka ah in wax la sameeyo ay si rasmiya ugu jiraan xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan culaysyo iyo caqabado kala duwan ayaa dul hoganaya dhankaas iyo muuse biixi iyo kooxihiisa kala duwan iyadoo tani ay muujinayso in aan indhaha laga qarsan karin wax walba oo bannaanka soo dhigaya fadeexadaha culaysyada iyo guuldarrooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan muuse biixi iyo kooxihiisuba waxay markan dareemayaan culays xoog leh oo kaga imaanaya dhankaas iyo dhinacyada garxajis isla markaana ay bannaanka ku soo dhigayaan awooddooda korneyl caale ayaa dhowaan si cad u sheegay si rasmiya ayuuna ugu dhawaaqay inaysan jirin wax dambe oo ay indhaha ka daawadaan wuxuuna sheegay haddii ay indhaha ka sii daawadaan waxa socda in macnaheedu ay noqonayso in hortooda hub lagu samaysanayo jabhada lagu abuurayo awood ciidan lagu dhiirigelinayo laguna dhaqangelinayo isla markaana meesha laga saarayo wax walba oo awooddooda ah isla markaana iskutashigooda ah taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli aanan dhaha laga daawan karin waxa soconaya wuxuuna sheegay in haddiiba jabhad la abuuray uu isweydiinayo cidda jabhaddan hubka dhigista hadhow ku samayn doonta taasoo ku sheegay inay tahay mid aan suuro gelayn isla markaana aan gebi ahaanba ahayn wax si rasmiya loo fili karo iyadoo sidoo kale tani ay meesha ka saarayso caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee la rabay markii horeba in wax laga qabto jabhaddii ayaa hadda lasii xoojiyey lasii hubeeyey culayskeeda lasii badiyey waxayna taasi oo keliya bannaanka ay soo dhigaysaa isla markaana muujinaysaa muuse biixi iyo sida uu u hanjabay isla markaana meeshii ugu hooseysay uu u marayo warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.